maxaad kala socotaa awoodo qarsoon oo uu leeyahay saddex midablaha tawxiidku ku qoran yahay ee ka babanaya geeyiga Somaliland. 12 sannadood ee ugu dambeysay ayaa waxa uu ka soo dabaashay marxalado iyo caqabado kala duwan, waxana uu caan ku yahay in cid kasta oo ka soo horjeesada ay weydo awoodda ay markaasi ku leedahay dhulka Soomaalida. warbixinteenna waxaynu daboolka kaga rogaynaa 5 qof oo u ah tusaaleyaal nool cid kasta oo burburka Somaliland doonaysa inay wadadan mari doonto. waxana kow ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 5 sannadood uu talada hayay kula jiray loolan diblomaasiyadeed Somaliland, wuxuuna qaaday 4 talaabo oo ka dhan ah jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Somaliland. waxana kow ka ahaa cunaqabatayn uu ka saaray arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale albaabada caalamka oo uu isku dayay inuu ka soo xiro. faa'iidada ugu weyn ee arrintan ugu jirtay ayaana ahayd in dawladda halkani ka jirta ay shaqayn kari weydo marka ilaha dhaqaale ee caalamka uu ka xiro. talaabada labaad ee uu qaaday ayaa ahayd dad abaabulan oo uu baraha bulshada ka sameeyay kuwaasi oo ka shaqaynayay kala qaybinta shacabka Somaliland. weliba waxa uu dooranayay dadka ka soo jeeda deegaamada Somaliland si ay u helaan dhacdooyinka halkani ka socda iyo sidoo kale meelaha ay dadka reer Somaliland ka nugul yihiin. arrimaha uu tahli kari waayay waxa kamid ahaa oo noqonaysa qodobka 3aad kala qaybinta shacabka jamhuuriyadda Somaliland iyo faragelin ay ku samayso dawladii uu markaasi madaxweynaha ka ah. isaga oo gobolka Sool oo iminka doorka ugu badan ku leeyahay xiisadda ka taagan ku tala jiray in Somaliland ka jaro, hase yeeshee waxa uu suurtagelin weyday siyaasadii ka jirtay xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. sidoo kale talaabada 4aad ee uu qaaday ayaa ahayd galaangal siyaasadeed in gudaha Somaliland ku yeesho oo uu xusbiyada mucaaradka qaarkood la samaysto xiriir hoose si uu saameyn ugu yeesho siyaasadda Somaliland ee wadanka gudihiisa. hase yeeshee calanka tawxiidka leh ayaa ka hiiliyay awoodiisa qarsoon ayaana uu ogaaday oo waxa uu ku guuleysan waayay ugu dambeyntii inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsanayd aqalka Koongareeska ee wadanka Mareykanka, dadka Soomaalida ee wadankaasi deganina ay wada doorteen ayaa si weyn Somaliland uga soo horjeesatay. markii xiriirka gaarka ah ee guuleystay uu bilaabmay, Somaliland iyo wadanka Mareykanka ayaa isku dayo badan iyo dadaal badan ay samaysay. sidoo kale xiisadda magaalada Laascaanood laga aloosay sanadkii hore dabayaaqoodkiisii ayaa waxa ay ku lahayd lug weyn sida ila wareedyadu xaqiijiyeen. hase yeeshee ugu dambeyntii waxa ay weyday xubinnimadeedii iyo awoodihii ay lahayd ee ay wax ku kala socodsiinaysay. madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaali galbeed oo ay deri Somaliland ahaayeen Cabdi Maxamed Xijaar ayaa kamid ah dadka uu galaaftay calanka tawxiidka, waxana uu gaboodfalle ka geystay meelo kamid ah Somaliland isaga oo duulaan ka dhan ah ku soo qaaday. hase yeeshee ugu dambeyntii waxa uu ogaaday awoodda uu leeyahay calanka tawxiidka oo waxa uu ku dambeeyay meel aan wanaagsanayn. madaxweynihii ku xigay ee dawlad deegaanka Soomaali galbeed Mustafa Cagjar ayaa isaguna waqtigan xaadirka ah wadadii saaran isaga oo faragelin qaawan Somaliland ku sameeyay, waxana uu si weyn uga qayb qaatay xiisadda muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnayd magaalada Laascaanood, waxana uu ku dambeynaya sida ila wareedyadu noo xaqiijiyeen halkii uu maray Cabdi Maxamed Xijaar oo isaga ka horeeyay. taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar oo ku sugan iminka magaalada Laascaanood ayaana ugu dambeeyay dadka uu galaaftay awoodoodii calanka tawxiidka leh Somaliland, isaga oo markii uu xilkiisii ku waayay iska soo xaadiriyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu iminka ammaan duule u yahay ciidanka halkaasi ku sugan ee ka soo horjeeda ciidanka qaranka. 5 tusaale ee nool ayaa waxa ay ku muujinayaan awoodaha qarsoon ee uu leeyahay saddex midablaha tawxiidka leh ee ka babanaya geeyiga Somaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TREEFREE oo ku sahlaya in 3 jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. dahabshiil, hawlfudaydyahaaga maaliyadeed.